dadweynaha ku nool deegaanka kaanbarwaaqo ayaa sheegay in aanay guud ahaan helin saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda Soomaaliland kuwaasi oo sheegay inay iskaga bixeen deegaanka laybaday oo hore u hoos imeen jireen isla markaasina ay ku biireen deegaanka Arabsiyo dadweynahaani oo sheegay in aanay helin saamiga ay ku lahaayeen xukuumadda Soomaaliland oo hadlayeen waxa yiraahdeen degmadu ay haysatay aanu kamid ahaynba wax xuquuq ah ilaa kamaanaan helin wax gobolkana kamaanaan tagin waxaanu kamid noqonaynaa oo aan go'aansanay beesha waree uga gaar waxa go'aansatay in Arabsiyo kamid noqoto sidaasana lagu ogaanayaa beeshana dawladdana waxaanu ku adsanaynaa xaq wixii naga maqan in nalo raadiyo xaqayaga la eego dabeetan marka xaq wixii aanu degmada ugu lahayn aanu ka weynay xaq waxay noogu lahayd inaanu bixinay hadday dhaqaale tahay hadday maxay degmada aanu bixinay marka waxaanu halkan ku cadeynaynaa degmada alay baday maanta inaanu ka goonay inaanu ka goonno degmada alay baday oonu ku wareegno degmada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabri dawladda Soomaaliland waxaanu ku codsanaynaa beesha uga gaadha bokor in xaqii ay lahayd ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u hesho beesha uga gaadha bokor waxariir Maxamed Koosaar Star TV